السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ميل والبرنا قد ونيسان هل كان يوى تليفزيون كعالمي جاه إيكلسن تي في كنا سودا وهذا برنامج كي جناسي جاه وما تيدين كي من أي مجال ده هرجيس عاصمة الجمهورية الصومالية برنامج كي جناسي جاه تدوبات كم وحنا كسوق هذا دونا إسكارسين تا إنترنت كي يولي بتكنولوجيا ده الصومالية Soomaaliland ayaa 10 sano ugu dambeeyay waxay horumar ballaaran ka sameeyay dhinaca tiknoolajiyada casriga ah ee isgaarsiinta iyo waliba internetka waxa marba marka ka dambeeysa soo badanaya sharaaciga ma shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta tiknoolajiyada iyo waliba internetka hadaba todobaadkan waxaan eegi doonaa bal dhinaca internetka xawaarayaasha Soomaaliland ka shaqeeya sharaaciga ugu waaweyn anagoo booqasho ku tagi doonaa ee ka shaqeeya adeega internetka Soomaaliland waxa hadda ka shaqeeya adeegyada internetka ee 4G, 3G, 2G iyadoo waliba ay xusid mudanta in adeega 5G-na imika ay shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliland ay gacanta ku hayaan oo ay warbaahinta ka xayeysiyaan. Hadaba telefishinka caalamiga ee Kalsan TV waxa uu warbixin dheer idinka diyaariyay waliba dhinacyo badan taabanaysa shirkadda caanka ah ee Somcable ee dhinaca isgaarsiinta Soomaaliland internetka aadka uga shaqeysa. Somcable ayaa waxa Soomaaliland laga aasaasay sanadii 2009 iyadoo waqtigaasi qabtay inay dalka keento isla markaana niyadda ku haysay himilo ah inay dalka fiber optic ama xadhigga xawaarihiisu sareeyo internetka ay Soomaaliland keento bulshada Soomaaliland ayaa waqtigaas aragtiyo badan ka bixisay iyadoo la rajaynayo in shirkadda isgaarsiinta ee Somcable ay wax badan ka bedelayso dhinaca tiknoolajiyada internetka iyo waliba xawaarihii internetka waqtigaasi aad u cusla xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa qalinka ugu duugay Somcable inay internetka keeni karto gaar ahaan internetka xawaarihiisu sareeyo xadhigga Somcable waqtigan waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee internetka keena dalka iyadoo mudanta inay tahay shirkadda kaliya xadhigga fiber optic ee keentay Soomaaliland hadaba waxaan warbixin idinka diyaarinay ku saabsan shirkadda Somcable iyo waliba siyaabaha ay u shaqeyso todobaadkan barnaamijka ganacsiga ee Kalsan TV su'aalo badan oo isweydiinaysa oo ay ka mid tahay shirkadda Somcable iyo shirkadda kale ee soo gasho ee internetku maxay ku kala duwan yihiin Somcable nuxurkeeda iyo ujeedooyinka loo aasaasay himilooyinkeeda 2017ka higsigeeda mustaqbalka dhow iyo waliba hadafka guud ee shirkadda Somcable ba waxaan wareysi ku tagnay xarunta guud ee shirkaddaasi Somcable ay ku leedahay magaalada Hargeysa iyadoo halkaas wariyaal ka tirsan telefishinka Kalsan TV iyo anigu baan u booqasho ku tagnay waxaan halkaas kula kulanay isla markaasina aan wareysi ka qaadnay mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Somcable hadaba daawasho wanaagsan barnaamijkii aan ku tagnay xarunta Somcable waa shirkadda internetka isgaarsiinta casriga ah ee fiber optic ee magaalada Hargeysa iyo Soomaaliland Company adeega fiberka guriyaha isticmaal xadhigga awooda badan ee fiberka guriyaha oo xawaarihiisu sida leerka yahay ka faa'iideeyo wax ka baro internetka fiberka shirkadda soo aqoon iyo khibradna ka korso adoo ka baranaya aqoonta dhaqtarnimo iyo aqoon kasto aad u baahan tahay ku xirno baraha bulshada ku kulanto iyadoo internetka fiberku kuu suuragelinay inaanu khadkaagu marna ka guin speedkiisu uu dheereynayo booqo page kasto oo daneynayso kuna daawo filimada ciyaaraha muusiga iyo muxaadarooyinka adeega fiberka shirkadda soo waxa isna aad ka helaysaa telefoon laga soo qaraaci karo wadamada dunida oo dhan khadka fiberka oo marna iska ka dhimayn ku ciyaar online games adigoo la ciyaaraya qof wadan kale jooga amba meel kale ku sugan Soo Company waxa ay kuu soo kordhisay oo kuu la socda fiberka TV channels aad ka daawanaysid ciyaaraha filimada wararka iyo channelada afka Soomaaliga ku hadla oo dhan watahay daawadayaal hadda intaas kaga nimaadno warbixinta koobnayd ee ka hadlaysay shirkadda Somcable markan waxaan ku suganahay xarunta shirkadda Somcable waxaan ku suganahay xafiiska Hamse Cabdullaahi Caydiid Gaaxnoog oo ah madaxa marketingka ama suuqgeynta ee shirkadda soo Hamse ku soo dhow telefishinka caalamiga ee Kalsan TV aad iyo aad baad ku mahadsantay waana dhowahay mahadsanid ugu horeyn Hamse bal waxaad warbixin kooban naga siisaa guud ahaanba shirkadda Somcable horta marka hore Soomaali mahadnaqayaa Cali oo wareysigaaga qaadaya iyo guud ahaanba baahda Kalsan TV oo igu soo booqday maanta xafiiskayga maadaa kadib haddaan warbixin kooban aan ka siiyo Somcable shirkadda Somcable waxay ka mid tahay gruub shirkadaha oo ku boobay magaca la yiraahdo MSG Group
oo mulkiilka yahay in mudane maxamed aw saciid geedi oo runtii ah nin in xagga businesska u maskax furan hal abuurnimona u leh inuu business abuuro oo uu sameeyo markaa shirkadan Somcable waxa weeye shirkadda kaliyata ee dalka joogta ee bixisa adeega loo yaqaano fiber optica ee internetka oo runtii ah aaladda tiknoolajiyadda ay xagga internetka ee bini'aadamku ku wada xidho iyo noocii ugu dambeeyay ee lagu wada xidho oo ah noocaan ku sheegay ah fiber optica marka shirkadda Somcable waa shirkadda bixisa waddankana waxay timi 2009kii marka adeega ay bixinaysaana waxa weeye adeega internetka oo qaybo kala duwan yahay xamse abdul mahadsantahay waxaad carabawday in shirkadda Somcable ay bixinayso adeega internetka hore somaliland waxaa ugu jiray adeeg internet oo bixina maxay kaga duwan tahay shirkadihii hore ee bixin jiray adeega internetka maxay si Somcable dalka kusoo kordhisay runtii waxay kaga duwan tahay in shirkadihii hore nooca tiknoolajiyad ahaan ay isticmaalayso ayaa ka duwan noocyadii hore marka hore internet wireless oo point to point ayna oo taawarayo waxyaabaas oo kale ayaa markii hore maxay dalka laga isticmaali jiray laakiin imika waxay adeegan fiber optic ay keentay ayaa adeeg ka casrisan xagga internet ahaan marka la eegayo sidoo kale xawaaraha iyo speedku maxay dayn ku shaqeynayo ee bulshada isticmaalaysa ayaa ka dheerenaya maxaydkii hore waxyaabaha ka bedelaysa waxa kamid ah in oo shirkadu ay ka bedelayso maadaama isticmaalaysa khadkan dheerenaya fiber optica in bulshadan ay qaado oo la jaan qaadsiiso caalamka maxaydayn intiisa kale ayaa maxaydayn way dad badan bay isweydiiya oon anigu waa ka mid ahay Somcable iyo soo maxay kale waa su-aal aad u muhiima bulsho badan oo isweydiisa waa runtaa Somcable waa shirkad wholesaler ah ama jumladle inagu af soomaaliga taynu ku isticmaalno oo waddankana waxay ku joogtaa oy ku diiwaan gashantay inay tahay shirkad maxaydayn jumladle ah soona iyaduna waxa weeye shirkad isgaarsiineed oo adeega internetka bixisa oo tafaariiq lah ama retail agents ah oo tafaariiq maxayday samaysaa marka macaamiishan dalka Soomaaliland maxayday internetka Somcable isticmaala directly ugama isticmaalaan maxayday oo yacni heshiis kulama jiraan Somcable ee cidda wax ka iibisa waxa weeye shirkadda soo marka Somcable waa shirkad u joogta dalka inay tahay maxayday shirkad jumladle ah oo jumlad wax ku bixisa marka shirkad walba telecommunication oo dalka joogta way ka qaadan kartaa soona waxa ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee dalka jooga ee internetka maxayday bixiya marka saasi ku kala duwan soo iyo Somcable waa laba shirkadood oo midna ay tahay tafaariiq oo waa soo midna waa jumlad oo waxa weeye wholesale ama retail saad ma oo qofku luqad u fahmo way jumladleyda internetka ee Somcable ma waxay kooto ugu xidhan tahay tafaariiqda soo qula mise waxaa jira shirkado kale oo bixiya mise waa wax u wada furan shirkadaha dhan inay qaadan karaan oo ay Somcable ka iibin karto internetka si ayaguna tafaariiq u iibiyaan may kamaniga maadaama uu kamali wholesale siyaasadahan xitaa Soomaaliland waa halku ka bilaabayo laakiin ujeeddada fog ku tallaabsan waxa weeye geyga Afrika gaar ahaan bariga Afrika oo kale inuu wada gaadho ay Somcable xisanaya marka ma aha wax u xidhan tan qura oo adeega uu soo qura adeegiisu u xidhan maaha way awoodda internetka aad bixisaan intee u leeg walaa awooddan internetka ay bixisa shirkadda soo iyadoo isticmaalaysa infrastructure-ka shirkadda Somcable runtii dhagaha dadka reer Soomaaliland ama aragtidooda ama isticmaalkooda ama baahidooda internet waa wax ku cusub waa wax speedkiisu uu yahay speed ciidda ka badan tusaale ahaan kooban hadaan ku siiyo berigii hore dadka internet waxay isticmaali jireen KBU 64 KB ama maxay 128 KB 130 KB imanka iyadu wax KB bixisa ma jirto waa wada MBU 5 MB 6 MB 10 MB 20 MB 50 MB hadon tii chibi marka waa markii ugu horeysay taariikhda reer Soomaaliland xawaare internet uu inta gaaro way adeega internetka aad bixisaan balla ahaan intee buu gaadhaa Soomaaliland ma wax wada gaadhaa Hargeysa si ma wada gaadhaa ma waxa shaqaad wadaaba imaka shirkadda soo waxay ka hirgashay oo
ay maxay deemaka adeegyadii si toos ah looga isticmaala in goboladan in galbeedka Soomaaliland caasimadda ay ku tahay iyo in Burame sidoo kale waxa laga isticmaalaa Gabiley iyo Wajale iyo Arabsiyo intaasba maxay deemaka shanta aan ku sheegay Hargeysa oo caasimadda dalka oo ay xarumo ku leedahay shanteeda waa xuduud kala duwanba iyo Gabiley iyo Wajale iyo Arabsiyo iyo in Burame marka waxay ka gelinaysaa xaggan in ood weyni marka waxa xaggan ood weynaan maraya maxay deeyeen xargi marka waxaan ka saay in xargi in fiber optic uu Soomaaliland ku sii fidaayo oo gobolada galbeedka inta ka dhamaado xaggi bariga oo maxay deeyeen ku sii soconaayo way soo shirkadda soo waxay ka midaysaa shirkadda aan iskaarsiinta marka laga yimaado faa'iidooyinka maadeynta inta internetka iyo dab iyo telefoonada waxay bixiyaan waxay aad uga qayb qaataan loo aanayo shirkada isgaarsiintu ay bilic xumada magaalooyinka qayb qaata marka leego xarkaha faraha badan mara magaalooyinka muuqaaladooda qura marka soo ma wax ka duwan bay keentay xarkihii faraha badnaa ee maray jiray laamiyada bilic waaweyn loo taago ha shirkadan soo waxay isticmaashaa infrastructure-ka shirkada Suncable Suncable-na waa fiber optic ku kamara iyo xarkiisu ay aasay marka laga tago taawarada adeega portable-ka ah ee lala warwareegay 4G-ga ah maxay leeyeen lagu isticmaalay xarkii faraaga maamulka ruku maraya imu gabilicdo kala xarumaan ka sameeyay in gobolada ama maxay leeyeen xaafadaha magaalada Hargeysa ee waaxeeda waxaan oran karaa waa shirkadda ugu xarun qurux badan sida maxay leeyeen u qurxinay ee u dhikoreed garanay ee maxay leeyeen oo in u qurux badan aan u sameeyay anoo marka hore taa laftida ku xisaabtamno bilicda bulshadeena ka qayb qaato oo xarkihiina aad ka joojiseen way bar waxa dadku waran da shirkad adeeg internet ku imiko wax adduunka oo dhan isku xidha bulshada Soomaaliland qiimo aad u qaaliya ayay ku heshaa waana dadka oo dhan wada kareen idinku qiimihii hore qaaliga ahaa ee lagu heli jiray ma qiimo ka jaban baad keenteen mise qiimo waa islaki horda markii hore in ujeedada in dalka maxay dhayeen markii Suncable la keenay ee Maxamed oo Saciid uu keenay ujeedadiisa ka dambeysay waa in waxa ay inuu keeno dalkan markuu arkay baahi bulshada inay u oomantay adeeg maxay dhayeen internet bulshada ma aheyd bulsho ka galoona caalamka intii kale xagga tiknoolajiyada casriga marka la eego marka hore waa himilada kamanigu wuxuu ahaa in maxay dhayeen adeeg jaban kii horena speed ahaan ka sarreeya in loo keeno bulshada marka qiimo ahaan waan ka jabanna marka loo eego sixiradii hore lagu isticmaali jiray dalka iyo wixii lagu iibin jiray marka maxay dhayeen la eego waa qiimo maxay dhayeen aad iyo aad uga naasay waxaan iibinayno iyo waxaan bulshada ka qaadanay marka la soo eego wax aad maxay dhayeen u kala duwan example iyo kooban hadaan ku siiyo waxa laga yaabay hore 64 kb average 6 kb hadda mbiya maaha ayaa laga yaabay in laga qaadi jiray $50 ama $100 baa laga yaabaa anaguna iyadoo mbiya ayaan dadka qaarna $15 arday oo kale ka qaadna in dadka maxay laga yaabo guriyo kale leeyna $30 ama $60 inuu shil imbiyo ama saddex imbiyo kala ayaad ka qaadaa ha waa had garan kartaa imbiyo kb inta u dhaxaysa waa marka laga yimaado ganacsiga internetkiina ee Soomaaliland ku sifidaya ma jiraan waxyaabo qaran ama adeegyo qaran ama arrimo bulsho oo ka qayb qaadataan oo si wadaniyaysan uga qayb qaadata ha way jiraan intaanan taa u gudbin waxaan yar jecelay inaan ku yar tilmaamo in shirkadda guud ahaan adeega bixisa ay ku kala yahay shirkaddan soo xaragan fiber optic-ga bulshada ugu adeegtaa waxay ku kala bixisaa bulshada laba qaab wirelessa oo qof xarig fiber to the home ama fiberkii guriga lagu geynayo ama fiber to the business oo ganacsigii qofkii meherada haysta lagu geynayo ama maxay leeyihiin fiber lagu geynayo hay'adii waaweynaayo kale ama xarumay balbalaadnaayo waxbarashado kale
oo kaas waa dadka kabelka lagu geeyo oona waxay ku isticmaashaa wireless oo waxay ku isticmaalayaan oo ku soo gaaraya internetka qaab wireless ah wireless kaas oo baabunkiisu yahay in xaragii maxay leeyihiin fiber optica la awooda oo la awooda marka aynka u kala qaybqaybinay waxaanu ku salaynay baahida bulshadu caynka tahay bulshadii mid waa ganacsade mid waa guri joog mid waxa weeye arday mid waxa weeye institution waxbarasho mid waa dowlad midna waxa weeye hay-ad caalamiya mid walba waxaanu u samaynay adeeg isaga la jaan qaadaya anagoo kaga duulanay himiladayda guud ah inuu bulshada reer soomaaliya noqoto bulsho la jaan qaadaysa caalamka tiknolojiyada imaka lagu isticmaalay maxaydahin cusub haddaan su-aashaadii hore usoo noqday ahaydihin waxyaabaha qaran oo ka qayb qaata ma jirta runtii annagoo shirkada isgaarsiinta shirkadii ugu dambeeyey la loonjin kareeya aan nahay haddana xoog baan uga qayb qaadanaa imanka abaaraho kale lacag fara badan baan ku bixinay ciyaarihii goboladoo kale markii life loo tibinayay speedkan ku tibinay iyadoo qolada maxayda basketkana garoonka jimcade laga tibinayay footballka ama kubadda lugtaa laga tibinayay garoonka stadiumka waxaanu ugu deeqnay oonu wasaaradda maxay leeyihiin aanu ku taageernay maadaama hawl qaran ay tahay speed aan weligeed hore loogu taageerin halkan waxaanu kusii deegnay garoonka timcaadan aanu kaga qayb qaadanay sideed boqol oo mb waa nefer in history somaliland kamay dhicin timcaadana 300 oo mb marka laysku daro waxay u noqonaysaa g b saa'ida intaas g b m bba waa laysla dhaafa marka taasoo kalena maxayda kaga qayb qaadanay oo tibintii tvbinaba uu tibin jiray tvda kaloo dhanba way tibin jireen marka tibintii ciyaaroo kale waa ka qayb wadooyinkaa ka qayba mar walba shirkadani xariga meel marana soo bulshadii inay ama dhaama muqoto ama wadooyinkii contribution ay ku bixiso sidoo kale waxaa ka mid a jaamacadihii inaanu jaamacadaha hoolal ay ku qalin jiray inaanu dhisno kale ama contribution ka qaadano waxyaabaha wacyigelinta waanu ka qayb qaadanaa xafladaha haddii taariibta laga wacyigelinayo haddii dhallinyarta la taageerayo marka dad sportsa aanu kooxo garama aan dhar aan wax siino marka social contributionsku aada bay shirkadda maxayda ugu badan yihiin waana wax muwaadinnim ahaan xil naga saaran yahay waxaad sheegtay 2019kii in shirkadda ay dalka la keenay marxalado kala duwanna shirkadda way soo maraysay sanadkan cusub ee 2017kiinu bilowgiisii marayno waa maxay himilada iyo higsiga soo himilada soo waxa weeye 2017ka inay maxayda bulshadan reer somaliland maadaama qolo hore adeegii siisay oo gobolada meelo ka mida ay adduunkii la jaan qaadeen intii dadaalkeeda inay maxaydayin gobolada barina ay maxaydayin la jaan qaadsiiso gobolada galbeed oo dalka ay isku xidhay isgaarsiintiisa internet sida markii hore hadalkaygan ku xusay inaanu berbera aanu loonchi garan doono haddii la ihahdo dhowaan markaa dalkii uu noqdo dal isku xidhan waayo imanka waxaad arkaysaa laba qof oo wada fadhiya oo internetooda isticmaalaya oo haddana kalamaana oo kala maqono gibo yurub iyo maxayda meelo kale uu ku xidhanyay taa waxaa u fududinaya adeegii internetka marka maxaad u maraynaysaa somaliland dhexdeedna marka haddaan si kooban u sheego waxa weeye intii aanu ka gaari karayno inaanu isgaarsiinta somaliland isku xidhno adduunkana la jaanqaadsino way ugu dambeyntii fariinta aada macaamiisha iyo guud ahaanba bulshada somaliland soo ahaan aada u diraysaan xamse oome runtii aniga fariinta aan u diraya bulshada reer somaliland waxay ku qotantaa baahi badan bay in badan tabiyeen oo bulshadu mar walba aanu maxayda diyaargarowga aan ku jirnay mar walba waxaynu odhan jireen war adeegi meeye war adeegi meeye markaa fariinta imanka bulshada u diraya waxa weeye khad internet oo adduunka kii ugu dambeeyey oo xawaarihiisu dheeranayo fiber optiga ayay shirkadda soo ay maxayda kuu diyaarisay sidoo kale macaamiisha waxaan u tilmaamayaa maadaama imanka adduunka uu noqday edeg qura ama waxaan globalization kale ama carabiga lagu dhaha cawlama oo adduunka uu noqday edeg qura xadhigan fiber optigu waa ka idii sahlaya bulshada reer somalilandy inaad la jaan qaadaan adduunka maxayda intiisa kale markaa waxaan u sheegay bulshada reer somaliland inay xarumaha soo booqdaan iyagoo bartaa ka heli doona adeeg hufan qiimo raali geliya iyo shaqaale u jajaban oo qalbi furan oo macaamiisha soo dhawey waa tahay daawadayaal intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii ganacsiga toddobaadka iyo kalsan tv oo idinka imanayay magaalada hargeysa caasimadda jamhuuriyadda somaliland
barnaamijka waxay noogu martay Xamse Cabdullaahi Caydiid Gaaxnoog madaxa suuqgeynta shirkadda Soo. intaan barnaamijkan barnaamij xiga la kulmi doono waa anigu iyo dhammaan babahda Kalsan TV ee magaalada Hargeysa oo idinku dhaafaysa kulan dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xamse aad baad u mahadsantahay.